iyadoo xilliyadii dhowaa u dambeeyay magaalada Boorama ay ka jirtay murundhalo u dhaxeeya qoys xilliyo dheer deegaan ku ah halkan oo agagaarka buurta Faariixyood ee bariga magaalada Boorama iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seyliici sidaasoo ay tahay waxa subaxnimada hore maanta kormeer shaqo soo dhaandheen ku tagay halka uu maranku ka taagan yahay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Intii ay mudanayaashan ay ku sugnaayeen halkan waxay midmid u hor istaageen isla markaana u wareysteen qoysaska deegaanka ku ah buurta Faariixyood xilligan sida weyn uga cabanaya madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seyliici. Intaasi kadib xildhibaanadani oo kale xildhibaan Maxamed Ibraahin Axmed Ilkacase, xildhibaan Sharmaake Miicaad Kule, iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Bisle ayaa waxay xildhibaanadan shir jaraa'id oo wadajir ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama, waxaana ay si cad u sheegeen dhulka uu muranku ka taagan yahay ay maanta socdaalka ay ku tageen ay tahay meel deegaana oo marnaba aan lagu sheegi karin dhul dan guuda. Waa sidee hadalka u dhigeen xildhibaanadaniye? Waa la iska dhaqaajiyaa, waa waxa la iska tagaa beeraha, muxuu dadku degan yihiin in badan galmiidiya ka maqleen waxba loo doonayaa meel baa laga dhisaya. War dad qadaa loo dhisayo, wax curyaamiin loo dhisaya, dee buur lama geeya, banaan baa la geeya, meelo siman baa la geeya, waxbaa laga dhisaya, danguud baa loo qaadaya. Anagu beerta waxaanu itiraafsannahay waa beertii reer iga tiigsi oo xitaa waxaa ka dambeysa waa beertii reer Bangub oo dadeerkay ah. Anu ninkii shalay ka hadlay waa Ibraahin lahaa. Daanu jawaab yaroo maanta waxaan siinayaa, fudud baan siinayaa. Ibraahin, waxaad shalay aad ku hadlaysay reernimo ahayd. Anna imika waxaan shirkan jaraa'id aan u qabtay waa reernimo. In badan baan ka xishoonaynay, in badan baan xishoonaynay, waad kartay Soomaa. Oo intaa laga hadlay, war anagu hal taakana hadday noqotona wallahi inaanu ka bixinin beerta, wallahi bilaa talaan ku dhaarto, waad kartay Soomaa. Horta meesha dadka guud horta la leeyahay Ibraahinow. Horta waa afarta beerood ee meesha ugu xareysa, horta waa reerka, waa tolka, waa jibiyo spaiskale. Oo aadba waa taqaanaa shalay intaad miidiyaa kacaystay baa dhul aanay jirin dad geysaa tiri, oo dhulkan anagaa bixin, anagaa bixin. War halka uu tolkaa yaala dee adaa noo sheegayde. Afarta beerood saa ugu xareysa waa la yaqaana. Qadir waa reer Bangu, muxuu ahaa waa reer ciiga, waa reer Barkhada, reer reer Barkhad Boqore deegaanka Daahir Bil. Afarta beer waa taqaana Ibraahim. Qadir shalay wadagii lahaa anaga bixina maxamed casa wuxuu halka uu ku leeyahay ma jirto, adaa soo cadaysanay waa dhul anagoo lahayn oo jibiyoonisa ciddii intaa wixii ka dambaysana dee waaba la is arkiyee ninkii ay muxuu ahaa waxiniya leeyihiin halkaa kaalayana oolanaya anagana beeraha cid dambe oonu aan kala galayna waa kagorta ma jirto, dan guudoon anagu aanu garanayna ma jirto. Maanta waan tagnay, wax wareysi badan baanu galnay, muxuu ahaa dadku way noo sheegeen, waxay dhahdeen danti guud anagu uu reeri mar horaan bixinay, waad kartay Soomaa. Xildhibaan waxa weeye dantii guud ee lagu lahaa meesha markii la qaybinayey, horta dhaxal baa loo qaybtamay, markii dhaxalka loo qaybinayey wixii dan guud ahaa waa laga bixiyey. Maxay ahaydeen 500 oo iyo 50 mitir beebiskiihii waa kasoo maray, dadaa beebiska in hareeraha lagaga soo dhowaan 25 mitir oo iyaduna isku talow ah ayaa laga bixiyey oo iyadana loo wada joogo la og yahay. Waxaa kaloo intaa dheer wadada laga soo saarayo taangiga oo iyaduna la og yahay inta mitir ay tahay, annaga ayaa iyaduna bixinay oo wadadaasina waxay fuushaa taangiga biyaha. waxaanu leenahay xaq maaha in marwada madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee dalka in la caayo wareysiga hore dadkii qoyskii deganaa meeshana wareysigooda iyakana waan dhegaysanay. Xaqiiqatan marka si dhab ah aan u sheegayno, qof caayay marwada oo caay kasoo gudbiyey haddeena khaldeen doono warta maan dhegaysano, warka si fiican u daawaday ka xildhibaankana waan daawaday, waan dhegaystay in qoyskii meesha ay deganaa ay ka hadlayna warkoodii, waan dhegaystay ka cabashaheed warkooda way cabanayeen. Laakiin cid taargado ay ilaahdeen ay fadeexad ay caayeen hortimaanaan maqal
waxa weeyii anagu hadii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorma laga soo doorto waxaan waa shaqadeedii waxaan isqabqabsigan iyo iska daba wareegan magaraasa in la iska daba wareegaabo khald waxaan anagu aanan ka wada hadal ama aanan sansixin waa qald in la yiraahdo meeshaas waa dan guud muwaafaqad waxa weeyo tuma meel anagu ma dan guud aan kaga shirnay ma jirto waxa weey waxa imka waxaan la shirkay ka hadlay xildhibaankan Ibrahim ee uu lahaa in shubaatan guud waxba kama jiraan anagu waan tagnay meesha goobta laftigeeda aan tagnay waxa weey meeshaasi dadkii baan soo wareysanay waxa weey dadkaasi sidaa sheegeen danta guud horaa looga qaaday dad deegaana dadkii ku dhaldhalay jiil ilaa jiil ayay ku dhaldhaleen waxa weey dadkii laskama jiclaado dhulka laakiin basar baa loo yeelaa taama ogolna lagu deeyo waxaan golaha deegaanka ma ogolna in dadka ay la kiciyo anaga inta loo diro immigration la leeyahay nabadda ka shaqeeya haddana loo yartaa tashfiin ficin lagu sameeyo ma ogolndi wa Amran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.